Ururka Mandiso, oo ah urur dhalinyaro oo ka shaqeeya horumarinta dhalinyarada iyo waxbaristooda, ayaa maanta magaalada Muqdisho tababar uga furay dhalinyaro Soomaaliyeed oo isaga yimid jaamacadaha kala duwan ee dalka, kuwaas oo la barayo xirfadaha la abuuro si ay u sameystaan fursado shaqo. Ibrahim Cali Yaxye, oo ka mid ah dhalinyarada aasaastay ururkan, ayaa sharaxay tababarkan maanta loo furay dhalinyarada iyo waxyaabaha lagu baran doono inta uu socdo. Programka maanta aan qabaneyno waa program loogu talagalay in lagu dhiirrigeliyo ama lagu tababaro dhalinyarada hal-abuurayaasha ah ama kuwa raba inay hal-abuur la sameeyaan, kaas oo ah hal-abuur business. Dhalinyarada jaamacadaha dhigta ama ka qalin jabiyey ee raba in si iskuul ah u qabsadaan ayaan u tababaraynaa si ay u sameeyaan business. Businesska waxa uu u baahan yahay skills. Skills-kana waxaa qayb ka ah business planning, oo ah qorsheynta ganacsiga, oo ah toobiga ugu horeeya maalintooda aan kaga hadleyno. Toobiga labaad oo ah communication-ka ama xiriirka qofka inuu ku wanaagsanaado. Toobiga saddexaad oo ah marketing-ka ama suuqgeynta. Toobiga afraad oo ah financial management ama habka maamulka lacagta. Afartaas waa afarta program ama afarta manual ama afarta tools ee aad ugu muhiimsan business-ka. Maalinta shanaad oo programkeena waxa uu noqon doonaa insha Allah maalin xiritaana, kuwaas oo aan shahaadooyin ku gudoonsiin doono dhalinyarada ka soo qayb galay tababarka. Dhalinyarada tababarkan qaatay ayaa sheegay inay muhiimad weyn ugu fadhiso tababar lagu kordhinayo xirfadooda aqooneed, ayna uga mahadcelinayaan ururka inay tababarkan siiyaan. Aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo tababarkan, sababtoo ah waxa aad ugu fikiro waa mar walba inaan jaamacadda anoo dhiganayo weli inaan business sameysto. Marka waxaan isleeyahay tababarkan inuu aad iiga saacidi doono qorshahayga mustaqbal ahaan iyo hadda dhowba aan leeyahay. Marka aadan ugu faraxsanahay insha Allah, waxaan rajeynayaa maalmuhu socona inaan wax badan ka faa'iido aniga oo intaa ugu soo talagalay in ka badan ka faa'iido inuu dhammaada rajeynayaa insha Allah. Waxaa maanta ka mid ah ardayda oo xirfadleyda maanta oo tababar inta ku qaadatay tababarkaasoo ku saabsanaay sida camal dhalinyarada hal abuur oo ganacsi lagu sameyn lahay. Waxaan aad iyo aad u bogaadinaa ururadan maantis ee soo aasaaseen in oo ardayda bulshada oo dhalinyarada soo korayo sida ganacsi u abuur lahaayeen. Aad iyo aad u faraxsanahay, wax badanna waa ka faa'iiday. Cabdulla Axmed Qurana, warbaahinta qaranka, Muqdisho.